فشيال دمر يا عرور دمر يا عرور مضاهية وفشيال سمير بيس سمير بيس سهينة سهينة جنا سهينة جنا المويري سهينة جنا المويري مضاهية وفشيال سمير بيس سمير بيس مضاهية وفشيال المويري جنا دمر يا عرور دمر يا عرور دمر يا عرور سمير بيس مضاهية وفشيال دمر يا عرور المويري جنا سهينة مضاهية دمر يا عرور دمر يا عرور سمير بيس دمر يا عرور سمير بيس دمر يا عرور مضاهية وفشيال مضاهية وفشيال مضاهية وفشيال مضاهية وفشيال سمير بيس سمير بيس مدايا اوفيشال دمر يا عرور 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 ما شاء الله دمر يا عرور اي والله واوجدنا اصحابي ووري وحا اي هدا كوش راعدي وحا كو غولستي ترتن كان اي كوشنا اي راعدي ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يوتيوب كداونيسين وغلوده ميديا جروب انيغنا واسهار asxaabta ku xiran gulwada media group meel kasta adduunka ay ka joogtiin salaan qiimo badan ayaan hawada idin soo marsiinayaa in maanta aniga ayaa ka soo muuqdo in gulwada media group sababta aan uga soo muuqdana waxa ay tahay in aan ka mid ahay gudiga barnaamijka tartanka jimcaha saas darteed markaa waxaan ahay dadka in gudiga ka mid ah waxaan rabaa in aan natiijadii aan soo gudbiyo saas darteed ayaan aniguna maanta meeshaan u soo fadhiyaa asxaabtu waxaan rajayn doonaa inaan qof kasta ku qanci doono natiijada uu gaaray aadaan ugu faraxsanahay in aan ka mid ahay gudiga gulwada media group maasha allah meeshaan waxaa ka dhacay horta tartan aad iyo aad ugu culus oo aan la dhihi karin inaba aan caadi ahayn aan horta meeshaan ka dhacay oo waxaa tartamayay dad aan inaba aan kala liidanaynin maasha allah oo mid kasta uu wata jamhuurkiisa goonida ah wallahi markii codaynta la tirinayayna ma aheen wax oo hal iyo labo iyo saddex iyo afar ma aheen maasha allah aad iyo aad ayaa qof kasta loogu soo codeeyay qof kastaba waxaa u soo codeynayay dad xadka ka baxsan inkastoo aysan isku noqonin wada natiijadii hal mid haddana maasha allah waxaa waaye qofba qof baa dhaafaysay kana lasoo qabanaya haddana kan soo qabanaya kan baa horumaraayay ugu dambeyntiina qofkii guuleystaha ayaa guusha qaaday sida marka horeba aan ognahay tartanka marka uu bilaabanayay oo kaleeto waxaa guusha aad iyo aad u waday kow waxaa waday dumar iyo caruur way wadatay xoogaa way gaabisay waxaa haddana dhac soo siiyay samir beesa wuu waday wuu waday wuu waday dhag haddana waxaa soo galay madaahi official wuu waday wuu waday waa la isu baasbaasay suhayna janala soo gashay almuweria soo gashay waxaan ku dhahay maasha allah horta lama kala liidanin saas saas la iskaga dabcarraayo laakiin dadka sida aadka iyo aadka ah maxaa la dhahay tartanka aanan ku kala xarin oo sida aadka iskugu wato waxay ahaayeen samir beese iyo dumar iyo caruur iyo madaahi official waa saddexda qof ee aadkii aadka isku dabahaayo oo mid ka midka kale soo qabanaya midba midka kale uu soo qabanaya marka aad iyo aad ugu farsan horta inaan gudiga aan ka mid ahay oo maanta halkan aan igu soo gudbin doono natiijada qof kasta uu lahay waxaana rajayn doonaa insha allah qof kastaba intuu ku farxi doono natiijada uu keensaday gulwada media group waxay qabanayaan barnaamijyo aad iyo aad u fiican adinkana waxtar idiin leh youtube-yada hadda soo rabo inay horumarka ka sameeyaan oo kaleeto waxyaabo badan ka bedeli doono insha allah tartamahana ma ahan mid oo jimcahan ku eg waa tartan soconayo markastana aad insha allah fursadiina uga faa'iidaysan doontiin haddaada jimcaha kusoo bixina waxaa laga yaabaa jimco kale inaad kusoo bixi doontid haniga jabina kulligiina waad guuleysateen maaha qofka keliya ee la dhahay wuu guuleystay in uu asaga keliya guuleystay idinkana waad guuleysateen dadaal badan baa bixiseen waad dadaasheen maasha allah wallaahi ma kala liidatin inaba laakiin markii tartan la qabanayo anaga natiijada koowaad keliya xisaabinaynaa laakiin waxaa ogaataa haddii tartanba la qabanayo in uu kusoo baxayo hal qof masala markii la dhaho saddex qofaa tartamayso oo hal qofaa kusoo baxay kaalinta koowaad soomaaha saas darteeda marka haddaa adiga noqonin qofka kaalinta koowaad garan maahan inaa adiga aad guuldaraysata adiguna waad guuleysatay waayo waxaa bixisay juhdi badan waxaa bixisay kastamkaaga kugu xirnaa dadkaadii oo dhan inay kusoo wadcodeyaana bixisay macnaheedana maaha inaad guuldaraysatay dhammaantiin waad guuleysateen maasha allah waxaa horta ku tartamayay jimcahan shan qof tartankan ka mid ahay tartamayaasha ku tartamayay maasha allah shantoodana waa ay wada dadaaleen midna ma ahayn mid dadaal la-aan ah dhammaantiina waa aada wada dadaasheen waana soo dhaweynaa sida aada u wada dadaasheen insha allah haddaadan ka mid ahayn
تيم قول وذا إن شاء الله حنكو ديرجلنا يا إن أتكمل إن نقطة معانيش قول وذا إن شاء الله وحياة بدن تكفي إيدي دون تاع إن وحياة بدن الجنة كوي كجران إن شاء الله هدد ما أنت كوي سطح الجنة كأو أت داون يزيد كلي نتيجة ترتن كا وحن كده إلى هاي هرو أسي ده قال سيدا وجنة كوحياة بدن أو أدي كفي إيدي دون تي وفائدة كوي سجنا إن شاء الله كهري دون تاع دنكست أهان له هذا يوتيوب أهان له هذا دنكست أو عونات إيه waad ka helaysaa insha Allah hadda channelka ku cusub tahay fadlan subscribe saaro in daawana muqaalada hore la soo galay insha Allah hadda tartanka jimcahan aad ka mid noqonay isku day jimcaha dambe in aad ka mid noqoto si aad ugu guuleysatid hadiyadaha oo in ugu tala galay gulwada media group ma aha tartankan kaliya mid loo qaban doono macaamiisha sida hore u baxba tartamo hore aad jiray oo macaamiisha loo qabtay waxa jira tartan kale oo loo qabtay gudiyada in youtuberada ee dadka whatsapp iyo kala ka caawiyo ee marka dhamaan waad ka qayb qaadan kartaa si kastay ahaatabo insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaad ka mid noqontid team gulwada insha Allah ayaan ku rajaynayaa inaad ka mid noqontid marka aan u guda galno tartanka aadka oo aadka ee natiijada tan kale waxaan sheegayaa waxa jiro in codaynta markii la codeynayo sida hore la idinku sheegay ba waxa la ogol yahay in hal qofka hal mar uu codeyn karo uusan laba mar codeyn karin laakiin waxa jira dadka qaar oo saddex mar afar mar soo codeynayo in waxna mabnuuc tahay ee taasna hore loo sheegay oo waxa la dhahay qofka wuxuu codeyn karaa kaliya hal mar wuxuuna codeyn karaa hal qof oo kaliya saasay taa waxa jira in dhamaan dadka oo tartamayaasho kale codad badan aanu xisaabinna jir sababta loo xisaabinayna waxa ay tahay laba mar saddex mar qofka markuu soo codeeyo waa qalad codkaas hal mar xitaa lama xisaabinayo horena waa loo sheegay tartamay horena waa lagu sheegay een haddana waa lagu sheegay waay hal jaanis oo kaliya ayaad leedahay waad u codeyn kartaa qofka aad rabtid laakiin adigoo hal jaanis leh inaad soo laabatid oo laba aad u codey laba mar aad codeysid qof aad laba mar u soo qortid tusaale hebel aad u codey haddana isla hebelka aad ku soo celisid ama hebel kale aad u celisid taas mabnuuc uu ka yahay tartanka horena waa loo sheegay marka waxaa ku jira codad badan een codeyn badan aanan soo qaadan sababta ehna waxay tahay aan loo soo qaado waana dadka qaar ah waxay soo codeynay laba mar iyo saddex mar codadkaas lama xisaabinin oo waa codadkii gubtay waxaa jira codad badan oo sidaas oo kaleeto ahay oo qof kasta ka gubtay madaya official samir beso dumri arur madaya official samir suhayna al muweri suhayra janal arur dumri arur samir beso madaya official wallahi horta lama kala liito lama dhihi karo qofkan baa wato codka lama dhihi karo waa la iska daba soconayaa maadaama oo markii ugu horeysay qofka wato uu ahay dumar iyo caruur haddana ugu dambeyn samir beesa qabsaday sida uu u watay haddana waxaa qabsaday madaya official aad iyo aad u wato ugu dambeyntii waxaa isku soo haray waxaa tartamayay shan qofood tartamaysana waxay kala ahaayeen dumar iyo caruur iyo samir beeso madaya official iyo suhayna iyo almuweri intaasay ahaayeen ugu dambeyntii waxaa isdaba qabsaday saddexdan qof samir iyo dumar iyo caruur iyo madaya official waa saddexda ruux ee aan inaba aanan isu dhiibin oo midba marka dambe uu watay samir beeso madaya official samir iyo beeso dumar iyo caruur dumar iyo caruur madaya official samir beeso wallahi horta masha Allah wax la soo koobi kara ma aheen waxyaabo badan baa meesha ka muuqday in ay dadaalkooda aad iyo aad u badan yahay oo ay la imaadeen mid kastaba dadaal aad iyo aad u weyn ayaa meesha ka muuqanayso ugu dambeyntii waxaan sheegi doonaa ugu dambeyntii inta ay kala heleen codadka ee saddexda qof ee aadki u burinaysay markii horeeto waxaa codadka aad iyo aad ugu badnay samir beese saddexaas markii loo xisaabiyo markii dhexana waxaad ugu badneeday dumar iyo caruur madaahiya official waa labada qofood ee aanan aad marnaba aanan u kala xareynin labada qof ee aad iyo aad u tartan oo tartanka u kululeystay weliba gelimadii dambo samir beese wuxuu helay natiijadii arabaa inaan soo gudbiyo insha Allah samir beese wuxuu helay cod dhan
أفرتن يكو عط واو ما شاء الله سمير بس أدي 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 ذالي وأدي دالا وبقول أفرتن يكو عط وح أنت كل يا لما أهن سمير بس أدي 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 ذالي سيدو كليتو وح أستغن هري عطن مداهية أوفيشال واو وحو هلي شم بقول طبعاً يلح عد أيوه هلا مضايق أوفيشال شم بقول طبعاً يلح عد واو أدي أدي وبدي هاي ما هن عد واللي كرو يري هاي ويا دد بدن أيا أسعدي شم بقول طبعاً يلح عد أيوه هلا مضايق أوفيشال ما لبيه كرو مركز شم بقول طبعاً يلح عد ودد ير دد بدن أيا أسعدي أدي أدي وود ذا لما ضايق أوفيشال إن حركة أي كه شيء دمر يا عرور لح بقول يا طبعا عط أي شيء دمر يا عرور مي حركة قدام بنتي جوشة أي كرة عدنا دمر يا عرور وحي هالشيء لح بقول يا طبعا عط ماركو حنقول يا هاي حنبليو إن دمر يا عرور وحنقوه حنبلينا يا جوشة أذكرتي أدي آدم قوه حنبلينا يا دمانتين إن شاء الله ما نقول درسنا واد قول ستين واد ذا شين تذكرنا على الصبح ذين مركو حايد الله يا هاي همبلي دمانتينا دمر يعرورنا آدي آذن قوة همبلينا يا قوشة أدقات إن شاء الله ونهيلي دون تا هذي يدي أي قوة تلقلين قول وذي أميديا قروب إن شاء الله آدي آذن إن كجمع هاد علينا يا دمان داوشة مخلقان آداوتين إن شاء الله وحنو بلانا اهترتن كجمعة هدن بحي دونا هدو إلهي رالي كنقضة إن شاء الله عادي كنو واتكم من نقون كرتا تيم قولوا ذا ميديا قولوا ميل كستو أدونك أكا جبتن وحن كلنا هاي قعمة فرن إيا نيسا فيها ينكو قصو دوين إنا وحن يكسي تقا يعني قو سهارة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته see you next video إن شاء الله bye